madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo safiir ku-xigeenka Turkiga ee Soomaaliya Ismaaciil Imra iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Turkiga, hay-adda bisha cas iyo howladeenadeeda safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada Jubbaland iyo doorka ay ka qaadanayso dowladda Turkiga gargaarka la gaarsiinayo dadka tabaaleysan, iyadoo si hordhaca ay hay-adda bisha cas ee Turkiga raashin qaybin uga bilowday meelaha qaar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey jawaabta ilaa iyo hadda ay ka bixiyeen baaqi dowladda Jubbaland ay u dirtay bulshada caalamka ee la xiriira gurmadka abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada ay saameysay dadka iyo dunyada ku nool abaarta daran ee dalka ka jirta, iyadoo meelaha qaar ay dad u geeriyoodeen abaarta iyo kulaylkii darnaa ee ka jiray deegaanada Jubbaland. Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.